Garoonka diyaaradaha ee magaalada Goodey waxaa ka degay wafdi ballaaran oo hogaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee hay'adda cunnada adduunka WFP Master David iyo sidoo kale wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Sweden iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan looga arrinsanayay horumarinta nolosha bulshada iyo xoojinta iskaashiga dowladda iyo hay'adaha. Wafdiga ka socda caalamka ayaana sida oo kale eegi doona xadiga saameynta abaartu ku yeelatay bulshada. Xukuumadda ayaa mas'uuliyiinta u soo bandhigtay qorshayaasheeda iyo dadaalka ku wajahan in si dhab ah wax looga bedelo nolosha bulshada deegaanka, gaar ahaan si faahfaahsan ayaa loogu soo sharaxay barnaamijka wax soo saarka beeraha. Master David, agaasimaha guud ee WFP, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkii hay'adda ee caawinta raashinka ay ku xoojin doonaan barnaamijyada horumarka ee sida wax soo saarka beeraha, biyaha iyo waraabka, si bulshadu isku filaansho dhinaca nolosha ah u gaadho, isla markaasina xukuumadda ay kala shaqayn doonaan barnaamijka dalag iyo daryeel. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isku soo duuba waxaa kulankaasi la isla qaatay inay taageeri doonaan wufuuddan ka socota caalamka deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.